waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ku nool waddanka UK gaar ahaan London iyo Birmingham waxaan u sheegayaa in aan qaban doono eventigii Sacdiya Gourmet Hot Sauce oo aan ku qaban doono London iyo Birmingham labadaba xilliyada marka ay event isku dhacayaan hadii aan idin dulmaro tan la dhanba soo horreysa oo waxay dhici doontaa hadii la yiraahdo bisha November ee inagu soo aadan 13-keeda waa habeen Jimco ah 7-da fiidnimo ta Birminghamna waxay dhici doontaa December 11-keeda iyana waa habeen Jimco ah 7-da fiidnimo waxaan markaa ka heli doontaan tigidhada invitation cardska nambarada iyo magacyada aa ka arki doontaan shaashadda hadii la yiraahdo Sheikh Cabdiqani Mire Maxamed Siciid iyo Sahra Koosaar Sheikh Cabdiqani iyo Maxamed Siciid waa London iyo nawaaxigeeda Sahra Koosaarna waxa weeyaan Bristol iyo wixii intaa maartay ku agaag leh marka waxaan leenahay reer UK kulanti wanaagsan insha Allah taala soo dhawaada waa idin soo dhaweyneynaa gacmo furan ayaa idinku soo dhaweyneynaa هداتهن ري يوكي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته